gargaarkan uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose gaarsiiyay dadka ku dhaqan deegaanka Bariir iyo deegaanada Hoosimaada ayaa waxa ka faa'iideystay dadka danta yar. Waxaana goobta lagu qaybinayay ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax xildhibaan Nuur Siido oo ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gargaar kale oo isugu jira mid caafimaad iyo raashin la soo gaarsiin doono dadka ku dhaqan deegaanka Bariir iyo tuulooyinka Hoosimaada. Halkan maanta waxaad markhaati ka tihiin in qoys walba la siiyey raashin, raashinkaasoon u malaynayo inuu ku filan yahay muddo kooban haddii aan la idmo, waxayna daliil u tahay dowladdiinu inay idin xasuusato meel walba aad ku nooshihiin oo gobolkan ka mid. Haddaad baadiyaha ku nooshihiin dowladda way idin xasuusataa, haddii magaalooyinka aad joogtaana dowladda way idin xasuusataa, haddii meelo kale aad ku nooshihiin dowladdiina qalbiga idinku haysaa, keliya intaa idinka maqan tahay idinka ayay idin soo adeegaysaa. Waxay safar ugu soo jirtaa in adeeg dowliya la idin soo gaarsiiyo, noloshiina dib loo soo nooleeyo, runtii gargaar caafimaad, mid cunto ah, mid amni, intaba la idin keeno. Xildhibaan Nuur Siido Baba oo ka tirsan golaha shacabka waxa uu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad la shaqeysaan ciidanka. Haddii aad ciidanka la shaqeysaan oo nabadgelyada aad wax ka sugtaan, insha allahu tacaala wax walba oo adeeg asaasi ah oo idinka dhiman way soo dhammaystirmayaan. Laakiin haddii aydan ciidankii la shaqeynin oo sidii ay tahay warbixinada aadan ciidanka ula soo wadaagin, amnigiina ma sugmaayo, mana suurtagelayso wafdi sare inuu idin soo booqdo oo idin imaado. Maxamed Juba, warbaahinta Qaranka, Bariiri.